kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka qubanaha maanta qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a baarlamaanka soomaaliya oo maanta ansixiyey sharci ogolaanaya in qof ajnebi ah uu bankiga dhexe ee soomaaliya madax ka noqdo dalka kenya oo maxkamadi ay amartay in saddex ka mid a afarta nin ee lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen weerarkii suuqa westgate ay ka jawaabaan eedahaasi iyo turkiga ah oo si carale uga jawaabay hanjabaad uga timid madaxweynaha maraykanka donald trump wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeenna aan ku bilowna ee xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharci wax ka beddel ku samaynaya xeerka bankiga dhexe ee soomaaliya kaasoo ogolaanaya in bankiga uu madax ka noqdo qof ajnebi ah xildhibaanada ayaa maanta xeerkan si weyn uga dooday waxaana dood kadib la qaaday cod iyadoo 108 xildhibaan ay ansixiyeen halka 17 xildhibaan oo keliyana ay diideen xeerkan cusub ayaa ogolaanaya in xilka maamulka bankiga dhexe ee soomaaliya ay qaban karaan dad aan soomaali ahayn shuruudda koowaad ee qabashada xilka maamulka bankiga dhexe ayaa ka hor xeerkan waxa ay ahayd in qofku uu yahay muwaadin soomaaliya cabdisalaan hadliye cumar guddoomiyihii hore ee bankiga soomaaliya ayaa v o eda u sheegay inaanay waxba ku jabnayn in qof ajnebi ah uu bankiga soomaaliya madax ka noqdo laakiin anigu uma arko maanta halkaan joogno ay soomaaliya marayso in ay qof ajnebi oo la keeno oo khabiir u ah amuuraha bankiga amba amuuro kale inay ra'yi xun tahay anigu uma haysto dhinaca kalena dadka dhaliilaya qorshahan ayaa sheegaya in qof ajnebi ah aan loo baahnayn maadaama la heli karo shakhsiyaad soomaali ah oo aqoon iyo khibradba leh nidaamka bankiyadana ka shaqayn karaa dalka kenyana maxkamad ayaa amartay in saddex ka mid a 4 ruux oo loo haysto eedo la xidhiidha weerarkii lagu qaaday suuqa westgate in ay ka jawaabaan eedahaasi halka midka 4aadna ay maxkamaddu amartay in la sii daayo wariyaheenna nairobi khadar maxamuud xareed ayaa arrintan la socday khadar haye waa mahadsan tahay magaalada nairobi waxaa maanta mar kale maxkamad ku taalla lasoo taagay 4 ka mid a raggii eedeysanayaasha ahaa ee lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii moolka westgate lagu magacaabo sanadkii 2013 loo geystay halkaas oo lagu dilay in ka badan 10 ruux raggan oo la sheegay in ay maxkamadii ku socotay laga soo bilaabo bishii January sanadkii 2014 ayaa waxaa sidoo kale mid ka mid a maanta ay maxkamaddu sii deysay halka saddexda kale loo dibdhigay in 12-ka bishan lagu soo oogi doono mar kale dacwad ku aadan kiiskii weerarkii westgate marka maxkamadda waxay ahayd mid muddo badan soo socotay baaritaano kala duwan iyo markhaatiyaal iyo caddeymo kala duwan ayaa lagu soo bandhigayay marka waxaa mar kale loo ballansan yahay in 12-ka bishan mar kale kiiskan dib loo qaado oo raggaasi saddexda la horkeeni doono aad baad u mahadsan tahay khadar saciid cabdulaahi dani oo dhowaantan loo doortay madaxweynaha maamulka puntland ayaa maanta xilkii kala wareegay madaxweynihii isaga ka horreeyey cabdiweli maxamed cali gaas warbixintan waxaa garowe ka soo diray nuux muuse birjeeb munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday xarunta madaxtooyada islamarkaana ay ku dhammaayeen inta badan xukuumaddii hore ayaa madaxweynihii hore ee puntland cabdiweli maxamed cali gaas ku sheegay in si rasmi ay u wareejiyeen dhammaan madaxtooyada iyo faalashii dowladda mashaariicda socoto ee qabyada ah iyo kuwa soo dhammaaday waxaa farxad weyn iyaa maanta iyo maamuus in aan xilka si rasmi ugu wareejiyo madaxweynaha la doortay ee puntland mudane saciid cabdulaahi deni waxaana ku wareejinayaa dhismayaasha madaxtooyooyinka ee magaalada garoowe gaalkacyo boosaaso iyo qarsugidda iyo ciidanka badda waxaan sidoo kale madaxweynaha ku wareejinayaa mashaariicda hadda dowladdu gacanta ku hayso oo kale ah dekedda boosaaso oo si cadriya loo dhisayo waddada ceeldaahir iyo ceergaabo waddada dangorayo iyo eyl dekedda garacad waddada garoowe gaalkacyo eelaboorka gaalkacyood
مشروع بي معان انت بوساسو ودادا شير بي حنقرول الله داح لقاي يهولك الشركة بتحتو يدا وقبا قبا مرأي مدحوينة عصوب سعيد عبدالله الديني او سر رسمي حفيسك اولو وريقاي مانتا ايا كاعد صديقي باها بلشد بنتلان ان اي لاشاقيان ما دام اي كعصو بيهين حفيسك وحا شرف وين اي اه مانتا انان هلكا kalawre igno xilki shanta sano ay soo hayeen waana aaminsanahay maalintii lagu wareejiyay meeshii lagu dhiibay inay hore uga sii qaadeen sida ka muuqato warbixinta mashaariicda qabsoontay iyo kuwa hadda socdaba waxaan anaguna ballan qaadeenna hadii Ilaahay idmo inaan meeshaas ka sii qaadno oo meel ka sii durugsan geyno sida dabeecadda caadiga ah dawladdu waa qor isku dhiib maalin walba qofka jooga meel buugu iman meelna waa gaarsiin waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka muddada 5 sano ah ay xilka u hayeen umada Puntland wax badan oo lagu xuso oo waaweyn ayay qabteen dhinaca kale madaxweynaha Puntland ee cusub Deni ayaa maanta galinkii dambe soo saaray amar uu ku sheegay inuu ku joojiyay in lacagaha shilin Soomaaliga la daabaco amarka ayaa muujiyay tuhun awalba horey loo qabay oo sheegay in gudaha Puntland lagu daabaco lacag been abuur ah oo shin Soomaali ah Nuux Muuse Birjeeb VOA Garowe Dawladda Turkiga ayaa si carale uga jawaabtay hanjabaad uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump u diray taasoo uu ku sheegay in uu Turkigu wajihi doono dhaqaale burbur xoogan hadii uu weerar ku qaado jabhada Kurdiyiinta Suuriya marka ciidamada Mareykanku ay ka soo baxaan dalkaasi Siriya Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mawlud Çavuş Oğlu ayaa sheegay in hanjabaad dhaqaale oo la isugu goodiyay dhinaca baraha bulshada aan waxba laga heli karin. Oğlu waxa uu sheegay in qoraalka Trump uu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka ay salka ku hayso culays siyaasadeed oo dhinaca gudaha Trump uga imanaya. Hogaamiyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa isagana dalka Saudiga ka sheegay in hanjabaadda Trump aanay waxba ka bedeli doonin qorshaha uu Mareykanku ciidamadiisa kala baxayo dalka Suuriya. Dalka Zimbabwe dad caraysan ayaa wadooyinka xiray taayirana gubay iyagoo ka soo horjeeda go'aanka ay dawladdu ku laba jibaartay qiimaha shidaalka. Zimbabwe waxa ay la daalaa dhacaysa shidaal yaradii ugu xumeyd ee dalkaasi soo martay muddo 10 sano ah dadka caraysan ayaa xanibay wadooyinka oo baabuurtana u diiday inay maraan magaalooyinka Harare iyo Bulawayo waxana aha ururka shaqaaluhu uu ku baaqay 3 cisho oo shaqo joojina oo dalkaasi laga sameeyo ciidamo ayaa la dhigay suuqyada Bulawayo halkaasi oo dad dibad bax sameeyay ay bilaabay qaysteen dukaamo dhinaca magaalada Hararana waxaa la xiray dukaamada iyadoo booliska rabshadaha ka hortaga ay gaaf wareegayaan wadooyinka diyaarad helicopter ahna ay caasimada dulmarayso madaxweynaha dalka Zimbabwe Emerson Mnangagwa ayaa sabtidii ku dhawaaqay in 100% kor loo qaadayo qiimaha shidaalka iyo gaaska talaabadaas oo uu ku sheegay in lagu soo afjarayo shidaal yarida dalkaasi ka taagan ugu dambeyntiina magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin ee dalkan Mareykanka haweeney wada ka ah bas ayaa badbaadisay canug yar oo isaga oo cagacad wadada geeskeeda kaliigi ku lugaynayay xilli qabowguna uu aad u daran yahay wiilkan yar ayaa la sheegay in ay hooyadii oo maskaxda looga jiro ay ka tagtay kadibna uu banaanka u soo baxay Haweeneyda darawalka ah iyo waliba rakaabkii baskaasi ayaa wiilkan yar baabuurka soo galiyay jaakadana ku daday si uu diirimaad u helo kadibna booliska ku wareejiyay Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in ay qiimeeyeen xaalka wiilkaasi oo uu caadi yahay marka laga reebo isagoo qabow iyo baqdin dareemay Markana waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dhinaca ciyaaraha waxaa la diyaarah Nuur Bukhari Am ku horeyn ee horyaalka Ingiriiska rajadii ay kooxda kubadda cagta ee Tottenham kala hayd inay ku guuleysato horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan ayaa u muuqatay inay ceel dheer ku dhacday kadib markii ay xalay hal gool iyo eber ku khasaartay kooxda Manchester United ciyaartu ka dhacday garoonka Wembley ee magaalada London oo ay ku ciyaarto kooxda Tottenham ayaa waxaa goolka guusha Manchester u saxiixay weeraryahanka da'da yar Marcus Rashford
وانا قوشي اللي حاد او اسكو حكتا او اوسوهو يي تبابراها عصوب اي كميلقاركا اها اي كوحدة مانجيستر يونايتد او لي قونا سولكسيا او بدلي معلنكي شاقادة لغي اريي هوسي مورينيو تتنهم قيبتي الدنبئي عيارتو وحا ايه شي كوبي تمن شود او اي قول او بدلي كرين هسي ايشي وحا اي مروايين قول هاي ديفيد ديهيا او كوبادو حاليس اكبت باديي لاعبين تكلا اها ديل الي هاري كين ايو توبي ألدرويل عيار كلا او كتر سنيت هريال كبريمير شيبكا يا وحي حدي شالي نحمرتي ايفتون ايو اي اف سي بورنموت وحان اللابق قولي ايبر اي قوشو كرا عدي كوحدة ايفتون عيار ايه كلا ايو تضبات كان نعي هريال كبريمير ليقا أرسنال قول درعي كلكل انتي كوحدة ويستهام او درتي هال قولي ايبر جلسي لابق قولي ايبر اي درتي نيوكاسل يونايتد بلني ايه لابق قول اي قول كو قرا عدي فلهم هالك سودهامتون اي لابق قول اي قول كو قبطي كوحدة ليستر سيتي مانجيسي سيتي وحا اي مانت لا عياري دونتا كوحدة ويلبيس هدي اي بديسو وحا اي سو قابين دونتا فرقيقة نبعاها اي هريال كوهو قامين اي سو كوحدة ليفربول او سبتدي هالقول اي ابر كو قرا عدي كوحدة برايتن ليفربول وحا اي هدى الليه دهي تضبئي كونتن لبعود وحا كوسو حكتا مانجيسي سيتي او له كونتن لبعود توتنهام وحا اي كوجر تاكالينتا سدحاد وحانا اي الليه دهي سديدي افرتن لبعود جلسي ايا كو حكتا او كوجر تاكالينتا افراد او له تضبئي افرتن لبعود مانجيسي يونايتد اي ارسنال وحا اسل الليهين من كوبي افرتن لبعود انكستو ارسنال اي فرقي قولش درتيد كالينتا شناد كوجرتو هلك مانجيسي يونايتد نا اي بوسك اللي حاد دقنت هاي intaana daawadayaal waxaan ku joojinayaa barnaamijkii qubanaha maanta tan iyo kulanti dambe waxaan idin ku dhaafayaa nabadgelyo.